حاليا وهاي كود بيش أكتوبر سنة كلبكنا فريال لبعتن إيران وحاي فلسة ويرر كيوغو هنا إيابد لغو قادة إسرائيل كاسو وها جوابة شاكتة إيران إيكب بحيساي دل كيلو قيسيهو قاميه كوحدة ريال لمنان إي حزب الله حسن نصر الله كاسو لغو دليد دقين أي فلسي إسرائيل إيران مركزي كدب وحاي شاكتة نسان قعمها اللابنين إيران وركيادة إن بدن أيا لوف السيران إيهانش بعد بل ساح علي تهران أيا قلقة سيافتة كلب بحضاي وحين الدافورتي موجود عصب أو كقر حدا بريقة دحاء ستها سلم دهنا وهي إسرائيل كفرنتي فرن عصب أو دقالكا كدب غزة دانتا قلبيد يمن سوريا أي عراق أو أي هايين فرمت دقال أو أي كفلسي مدفع وغا سوردعا يوير رأينا كقادو إميكا وحي إسرائيل دفاع كجرتها تدباد أسجهو وميدكا سبا أي قارو وير رأيسو وربينتا وحي نكويغينا دور حقيقة أو أدن كوغين وير ركي حلي كواسو كلا نوع قنتال كلا استعمالي انتا قنتال اي ايران اي حالي سيد ديسي كوا هلالي برتمان ميت كسحدا فشل كا اسرائيل اي ايران او اسلي اكتا دقال كباريق الدحي دي لتريسا ايران ويرر كي حالا اي قادة ايا كمعنا بدن كي هوري او اي ويرر تا اسرائيل بشي ابريل اي سلسانت كان كدب دقين تي اسرائيل اي كجيسة تي سفارة دا ايران اي كولا حيد مقالة دا دمشق هل كاسنا اي كو قد labada weeran in Iran ku qaaday Israel ayaa ku kala gadisnaa saddex qodob oo ah kala waqtiga hubka ay isticmaashay iyo saameynta ka dhalatay ba Iran xalay weerarka ay qaaday waqtiga ay ku soo aadisay waxa uu ahaa mid ka dhaqso badan oo aysan la socon waxan jabaad hore ah Iran sidoo kale weerarkii xalay ay ku fulisay waqti aad u yar oo gaaraya nus saac hawlgalka dhan ayaana lagu soo afjaray wax ka yar saacad marka la eego waqtiga waxa aad in weerarkani uu ahaa mid ka baaxad weyn ki hore danka hubka Iran ayaa ku gantay bishii Abriil danka Israel diyaaradaha iswada kuwaas oo xawaare 180 km jiray saacadiiba balse xalay waxa ay la dhacday Tel Aviv gantaalaha balaastikada ee guuxooda ka dheereeya gaar ahaan karidada dheer ee lagu magacaabo Fatah oo ah mid ka mid ah gantaalaha farsamada sare ee Iran ay sameysatay gantaalkan ayaa ahaa awood ay xalay u taag waayeen nidaamyada difaaca Israel iyo saaxiibadeeda kula jira difaaca ka dhanka talaabada duqeynta ee Iran fulisay qodob ka saddexaad oo labada weerarba weheliyaan waa kii xalay iyo kan Abriil boo ay kala duwanaayeen waana saameynta iyo khasaaraha ka dhashay xalay Israa'iil waxay u ahayd hameyn daran oo mudan inay loodo wixii qabsaday dartood waxayna Iran cagta maraysay goobo badan oo muhiim ah ayna ka mid tahay xarunta sirdoonka tan nukleerka saldhigada ciidan ee laga maamulo dagaalka Qasa iyo kan Lubnaana inta badan xalay waxa Iran beegsatay hay'adaha amaanka saldhigada ciidamada iyo xarumaha sirdoonka waxay ahaayeen bartilmaameedyo sax ah oo guuleystay halka kii hore uu ahaa bartilmaameed aan gabi ahaanba soo gaarin hawada Israa'iil adeega Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Canada aad halkaaga Afrika ku sugan si toos ah lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdeg siimo kala soo deg hadda Play Store ama App Store Wire Nations adeeg loo bogey lana mahadiyay waa kuma gantaalka fatah ee Israa'iil xalay gubay gantaalkan waa mid ka mid ah kuwa ugu casan ee jilkiisa waa farsamada Iran kaas oo soo bandhigay tayada wax soo saarka gudaha warshadaha hubka gantaalkan oo ah mid ridada dheer ayaana ahaa kii ugu horeeyay ee Iran ku guuleysatay saameyntiisa waa nooca loo yaqaan balaastikada gaar ahaan kuwa guuxooda ka dheereeya Tehran ayaa tijaabadiisii ugu horeysay ku sameysay bishii Juun sanadkii aanu ka soo gudnay ee 2023 waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore Iran Ibrahim Raisi kaas oo sanadkan bishii Juun ay diyaarad la qalimintayna ku dhintay gantaalkan oo lagu naaneysa sharafta Iran ayaa soo bandhigistiisu timid kadib markii uu Netanyahu ku hanjabay inuu duqeymo ka geysanayo xarumaha ilaalada kacaanka iyo xarumaha wax soo saarka shidaalka Iran iyo kuwa nukleerka ciidanka ilaalada kacaanka ayaana kaga jawaabay tijaabada gantaalkan taasoo ku qasabtay Netanyahu inuu candhuuftiisa dib u liqo xilligaas soo saarista gantaalkan waxa Iran ku dartay liiska dalalka haysta gantaalaha aadka loo ixtiraamo ee loo yaqaan kuwa guuxooda ka dheereeya eridada dheer kuwaasoo dhulka laga gano noocyada gantaaladan waxaa ku hubaysan oo kaliya saddex dal oo kala Ruushka Shiinaha iyo Mareykanka Iran ayaa noqotay dalka afraad ee haysta gantaalkan muxuu gantaalkan gaar la yahay marka la eego fogaanta gantaalkan ayaa ah in ka badan 1400 km waxa ku socda xawaare dhan 1224 km daqiiqadiiba waana mid ka dheereeya maqalka codkiisa gantaalkan ayaa ku haleeli kara goobta lagu liishaamo wax ka yar 400 oil brigs ama 6 daqiiqo iyo badh
waa ka dheereyn cajiib ah oo ay la socoto bartilmaameed sugan lamana si ogaan kar oo xitaa dhawaaqiisa ayaa ka dheereynaya gantaalka ayaana awood u leh inuu ka dhunto raadarada burburiyo dhammaan difaacyada hawada isla markaana aysan digniin ka bixin kareen wax gaar ah oo uu leeyahay ayaa inuu shan mar ka dheereeyo guuxiisa isla markaana la kordhin karo masaafada uu duqeyn karo marba marka ka dambaysa si kastaba gantaalkan waxa uu mudan yahay inuu qaato magaca sharafta Iraana ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho xalay Iraan intee gantaal ayaa ku riday Israa'iil tirada gantaalaha ay xalay Iraan ku duqeysay Israa'iil waa kuwa badan waxaana qiyaasaha la hayaa ay xaqiijinayaan inay ahaayeen ilaa 250 gantaal oo nooca faatax loo yaqaan kuwaasoo si isdaba jooga u galay gudaha Israa'iil wax ka badan 10 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa xalay gantaalahan u direen godad dhulka hoostiisa halkaas oo ay gabaad ka dhigayeen ilaa inta ay Iraan ku dhawaaqayseen soo afjartay howlgalkeeda inta la xaqiijiyay ugu yaraan 100 gantaal ayaa si dhameystiran u halaalay bartilmaameedkoodii oo saxan tan oo ka dhigan in ka badan 400 kiiba inay geysteen waxyeelo khasaaraha gantaaladan dhaliyeen si kasta oo loo qarayo haddana kuwa aan la dafari karin in Israa'iil xalay xanuun la hoyatay oo burburkii ugu weynaa uu gaaray nidaamka difaacyadooda warbaahinta iyo sidoo kale dadka Israa'iilna waxa ay dawladdu ka mamnuucday inay soo duubaan muuqaallo muujinaya goobaha gantaalada ay ku dhaceen iyo khasaaraha ka dhashayba Iraan oo islaagta dagaalka dhiliirtay saameynta ka dhalatay weerarkan ayaa ahayd mid ka badan intii laga filayay tan iyo Oktoobar sanadkii hore kadib markay kooxda Hamas ka dustay derbiga Qasa ku wareegsan halkaasna ay ku dishay dadkii ugu badnaa ee Israa'iiliyiina ee Abdullaayo qayb kalena ay u kaxaysatay xabsiyada aan la aqoon ee Qasa Israa'iil lama aysan kulmin weerar ku ah kan ka xanuun badnaa xalay ayayna heshay mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaa taas oo ahayd tii ugu weyneed oo Israa'iil ku dhacda tan iyo markii lagu dul asaasay dalka Falastiin weerarkani waxa uu keenay waxaa ka mid ah in xisaabta dagaalka bariga dhexe ay Israa'iil weerarka iyo gacanta saraba lahayd xalay waxaa beddelay wixii ku dhacay waxa intaasi ka durugsan weerarka Iiraan ay qaadeen ayaana dagaalka gobolka miisaamay isla markaana dheelitiray kafadaha dagaalka waxaana iminka Israa'iil ay wajahaysaa awood islaag oo geysan karta khasaaraheeda mid la mid ah ama ka badanba su'aalaha kale ee weerarka xalay jawaabta u yahay ayaa ah Iiraan ma waxay cidlo uga tegaysaa xulafadeeda waqtigan aan idinla hadlayno xulafada Iiraan ee maxwarka ayaa ogsoon in Iiraan waqti kasta ka jawaabi karto daandaansiga Tel Abiib waana awood kale oo ay helayaan kooxaha Israa'iil dagaalka kula jira markaan eegno nooca weerarka Iiraan ay xalay qaaday isticmaalka gantaalka Fatah khasaaraha Israa'iil gaaray si kasta oo loo qaliyo qaylardhaanta reer galbeedka dardargelinta weerarada Xisbullah niyadda ay heleen ururada wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo xayiraadda sii socota ee xuutiga Yemen ay ku hayaan maraakiibta Mareykanka iyo Israa'iil ee adeegsanaya badda Cas waxay noo soo baxaysaa Israa'iil inay isku dayi doonto inay ka jawaabto wixii xalay helay balse ma ahan wax u adag sidii weerarkii xalay helay maadaama aysan waqtigan la jooga ay khilaaf ka jeceshahay in dagaalku sidan ku dhammaado dhanka kale Iiraan ayaa u muuqatay inay haysato hubanti isdifaac oo ay ku badbaadsan karta kaabayaasheeda muhiimka sida kuwa shidaalka iyo nukleerka mid kalena waa inay Iiraan gantaalka aan naxariista aqoon ee isticmaasho ay ka dhigan tahay inay tijaabinayso awoodda reer galbeedka soona bandhigaysa dalka ay tahay khubro kala duwan waxa ay ugu dambeynta sheegayaan in Iiraan xala ay kala dooratay laba arrimood oo ah inay lumisa saaxiibadeeda gobolka noqotana mid ka indhaha ka qarsata dhacdooyinkii dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ay ugu muhiimsan tahay tii lagu dilay daraasiin ka mid a hogaamiyaasha ama kaadirkii ay dhisaysay muddada dheer ee kooxda Xisbullah iyo inay qaadato khatarta ugu weyna waa inay u bareerto cadow ka awood badan marka laga hadlayo isbahaysiga ay hogaaminayaan reer galbeedka gaar ahaana Maraykanka iyo Israa'iil oo duulaan ku qaada Iiraan tan dambe ayaa la aaminsan yahay inay si xooggan u liqday una aamintay una qaadatay haddana jawaab kasta oo hadda ka timaada Maraykanka iyo Israa'iil waxaa la filayaa in xaaladda gobolka ay kaga sii dari karto dagaalna u dhoweyn karto tan uma roona dhinaca Joe Biden iyo xulafadiisa oo hadda ku jira doorasho Netanyahuna uma aha dookh wanaagsan maadaama uu sanad kadib ka lug bixi la'yahay dhacdooyinka iyo dhimashada maalinlaha ah ee ka haysata marinka Qasa oo ay ku duuleen 7-dii Oktoobar sanadkii hore ilaa maantana aysan guul ka keenin haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC